السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعوة يا الملك سود جنود دعالة ذاك جوكتان وحنو دلنا مركلة رمضان ونكسن وبرنامج كني أنا وما قدرني وياها كحيران دلين تصوماليات قل قل جوك يقر بجوك با برنامج كنا وميت تحانا ونقون دون إذا مالة وغيب تيسي لبار برنامج كنا وحارهم في إلا دادهين دونا وريا إلك عسا حاشي أو جوغا مقالة نيروبي دالك كينيا oo runtii inta badan ka hadlo arrimaha dhalinyarada iyo bulshada barnaamijkeenan waa mid aan ugu talagalnay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay wax badan ku ogaadaan ayna noqoto mid ay ka helaan tamar iyo suhiilin waxaanu kaga hadli doonaa hal door badan oo Soomaaliyeed oo dhalinyarta ka mid ah marka barnaamijkeen ha u deemalaanina wixii duxlana bulshada ha loo sii gudbiyo waxaan ku soo dhaweynayaa mudane ilkaas soo dhawow saaxiib aday aduma santay saxafi sare abrone walaalkay misna qora sara isla markaasina in badan falqeeyay barnaamijyada qiimo badan Soomaalidan wax turo leh barnaamijkan ugu magacdarnay waayaha dhalinta waa barnaamij taxana aan doono insha Allah aan ku soo qaadan doono dhalinyaro kasto oo mudan in lagu daydo iyo qof walba oo mudan in lagu daydo dhalinyara isla markaasina waayaha dhalinyarada iyo waxa ay mudan yihiin iyo waxa ay naga mudan yihiin waa ina anagana halkan ka sheegna qof kasto dhalinyaro ku deesho mudanna waa inaan sameynaa wax walba wacyi gelinna waa inaan soo bandhigna faysalas waa dhowr insha Allah barnaamijkeena maanta wuxuu runtii aan ku soo qaadan doonaa labo qodob oo muhiim ah oo runtii inta badan bulshadeena gaar ahaan dhalinyaradu ay ku mashquulsan tahay waxaan ku soo qaadan doonaa waxa lagu yeero social media ama baraha bulshada qodobka koowaad ee aan ku soo qaadan doonaa waxa weeyaan dhalinteena iyo waxa ay ka aaminsan yihiin social media social media oo runtii aan oran karo waa midi laba af leh waxa kale oo oran kara waa hadba qofka halka uu ka joogsado waxa uu leeyahay dhinac taban iyo dhinac togan dhinac positive iyo dhinac negative ah social media waxa kale oo maanta uu sahlay sida tusaale ahaan dawladuhu waa weynaa ee caalamka ee gumeystayaasha ayaa dunida waxay ku xarqiyeen ama ay ku haysteen idaacado iyaga ay leeyihiin oo maxalli ah oo waxa ay doonaan ka sheegan laakiin social media wuxuu sahlay in maanta shucuubaha dunida ku nool ay si xor ah u soo bandhigaan aragtidooda fakarkooda siyaasadooda waxay doonayaan iyo waxay jecel yihiin marka social media ha idaa yarteena waxay ka aaminsan yihiin ayaan rabaa ilka casiinan bal ka waraysto nidaamyo badan baa jira kuwa muuqaal ah iyo kuwa qoraal ah iyo kuwa cod lagu duubay intaba ku soo dhawow dhalinta iyo qaabka ay iyo waxay ka aaminsan yihiin social media waa tahay horta aadan ku salaamayaa oo su'aal aad muhiim u meesha taalla mar walibana mudan in macnaha dadkeena wax looga faa'iideeyo ama ay arkaan internetka ama social media guud ahaanba dunidu wuxuu si fiican ugu soo baahay qarnigii hadda aan soo dhaafnay isla markaasina markii 2000 ahayd ayaa xoogga internetku wuxuu dunida soo galay isla markaasina shacabka la wadaagay oo ay inay shacabka saameyn ku yeeshaan ay bilaabatay hadba heer ayuu soo marayay maanta wuxuu marayaa heer adduunka dhan ganacsi iyo wax walba asaga uu controlo social media hadday tahay dhinac walba dhaqaalaha wax walba laakiin bulshadeena Soomaali ahaan inayna sidii la rabay aan nooga faa'iideysan ee adduunka aan nooga dayan lahayn ayaa yara moodaa oo si kale aan u dhignay taasoo ugu wacan tahay ma oranayo waa aqoon darri balse waxaa jira jeheyaal umadeed ayaa jira ummadu waxaa jeheya ummad ay ku dayato ayaa jeheysa oo sameysa waxay sameysan ay ku dayato ay sameyso haddaan tusaale yar ku soo qaato ninka iska leh kambaniga la yiraahdo Amazon maanta ma laha meel xafiisa ama dukaan uu leeyahay ma jirto oo alaabtiisa ay taalo oo lagu gado haddana waa ninka adduunka ugu taajirsan asoo hal dukaan lahayn maanta iibin kara wax walba oo naf aan ahayn ee adduunka yaal taasina waxay ku cadeynaysaa awoodda dhaqaale ee ku sameeyay inuu maanta u yahay ninka dunida ugu taajirsan ragga ugu sarreeya oo ku jiro marka social media heena marka waxaan uga faa'iideysanaa Soomaali ahaan haddii aan fiirino qaabkii ugu liitay oo ahaa inaan dadka inta xun aan adeegsano in fiican oo aad u wanaagsan way jirtaa oo saa'id u adeegsato wanaaga haday tahay culimada haday tahay dadka dhaqanka haday tahay dadka taariikhyahanka saxafiyiin aad u fiican waddankana wax ku tusaale balse waxaa ka badan ama ka xoog badan aan iraahday inta xumaha faafisa aqoonta markii horeyso aan u baran media haddii ummadena ay taas ay jirto controlna uusan jirin ama xadid uusan jirin ay sameynayaan shirkadaha awoodda internetka bixiya aysan jirin ummadaasi waxay ku ekaanaysaa aakhirkeeda mid gabaabsi ah
تسالي هدم كوسو قادو ودما دون كان مجرو ودن او سنجر شرعي ميديا اما او سنجر شرعي سوشيال ميديا قف ومجي في كرتيت قف كما حد قد بكرتيت قف تاريخ ليس ما اسي كرتيت واح امد لكن كيد انا ما قد بين كرتيت امد كلاينا كما هركيني كرتيت لكن ما انت انا قتاسوا كدو النهاي وحان ما قلنا اوكليا صحافه iyo sharciyadu waa xor oo xurriyad qol laakiin hadd xurriyad qolkaasi muxuu yahay ma la isdhin dunida ma jirto saxaafad walba ay oo xor ah hadana ma jirto saxaafad ka madax banaan sharciga wadankeena sax wasax in media aad arkayso ku soo marka media aad arkayso ma aha media social media lagu sheegayo qof waliba oo account kulli social media nooc rabaha ah waxa uu yahay farriin gudbiye isla markaasi gudbinay ama ka turjumaayo mid asaga ku dhacday iyo mid dad kale ku dhacday iyo mid dadka ka dhaxdhacday sax markaas waxa loo baahan yahay inay noqdaan umadaan inay noqdaan waxaad umada u gudbinayso waa taariikh aad ka tagayso isla markaasi waxa ka tabinayso waa isla taariikhdoodi ayaga lahayeen marka mar walba waxa laga rabaa in a balance aad sameysaa laga rabaa tusaale erada ku soo qaato sanadihii 2002 iyo 2003 waxaa jiray waddanka Soomaaliya hoggaamiye kooxeedyo dhinaca comfort oo saaid u maamuli jiray waxaa dhici jirtay idaacadihii localka ahaa FM ka ahaa markii mid wareysta wareys ay ka qaabaan inuu midka kale uu dhibsan jiray wareysigaasi isla markaasina uu ku duuli jiray midka kale ama uu duulan ku qaadi jiray taasi waxaa ka dhalin jiray dad shacab ah inay dhintaan ay dhibaato soo gaarto taaso ugu wacan tahay bulshadaas dhimanaysa waxa qayb ka ahan jiray dagaalada saxafiyiinta markaas jiray anoo oranayn kurti way kamid ahaayeen balse waxay ahaayeen kuwa aan control karin sharciyada saxafada because qayb ay kaan marka maanta maxaa soo kordhay maanta waxa soo kordhay wax la dhaho live broadcasting adduunka dhan on kuwa hadlayna aniga adigoo la wadan oo aad u kala fujjo taas ayaa marka live broadcasting kan adduunka ku soo kordhay ayaa qof walba wuxuu awoodaa inuu gurigiisa soo joogo wuxuu rabo dadka u sheego sax ama u tabi marka taasi hadii san jirin sharciga umadeena aysan ayaga iska qaban ayna dhihin war qofkan dagaalka ku baaqmashada ku baaqay ama burburka ku baaqay maxaa u diiday inuu horumar ku dhaco ku baaqo barwaaqo ku dhawaaqo umadii in loo gargaaro oo ku dhawaaqo sideen ugu hortagi karnaa sidee asaga aan uga kaftoomi karnaa intaas ba macnaha meesha marna ba ma soo galiyaan laakiin dadkan waxa ay qaanan in loo socodtumo in la dhaho hore u soco aakhirkan haddaad fiirsato dadkaas waxay ku dambeeyaan cuquubada iyo habaarka ummadda Soomaaliyeed ayaa qaar waalan qaar maskaxiyan qaar magacooda dhinto qaar la dhaho hebel saas u ahaan jiray ayaa ku dambeeyaan laftirkood marka hadda weerarka ugu culus waan yar goosanaynaa insha Allah een muhiimadu waxay tahay een marka laga hadlayo een baraha bulshada ama social media ha een qaarna waxa isticmaala dadka madaxda ama dadka waaweyn ee akhyaarta ah sida Twitter ka kale een Facebook waxa isticmaalo cid waliba waxa jiro een aalad cusub oo la yiraahdo TikTok oo dhawaan ku soo biirtay een baraha bulshada oo runtii aad moodaba in dhinaca qaldan loo adeegsanayo in ka badan 800% marka aad eegto taasoo saameyn ku yeelatay daafaha dunida yani bulshada caalamka ku nool oo gada walba jira ama hawo badan dadka daayarta laakiin cid walba ay adeegsato dadka qaar waxay uga faa'iideystaan inay wax ku iibsadaan dadka qaar waxay uga faa'iideystaan inay wax ku xayeysiistaan ama noloshooda iyo quruxdooda ku soo bandhigaan laakiin inaga waxaad moodaa gaar ahaan wali waa caawradeeni oo u badan de hableheeni ama gabdheheeni wili waa u badan dadka daayarta ee sindheerta la yiraahdo ama teenagerska inay u adeegsadaan si guracan oo ka duwan qofka uu yahay mar waxaa jira qofka aadan ahayn adigoo doonaya inaad wax sheegto qof aadan ahayn aad gudbinayso dabadeedna waranka uu dib kugu soo noqonayo arintaasi sidee dhalinyarteena ku tahay sidee u arkaan falcelintusa waa maxay markaad ka hadlayso aaladda la yiraahdo TikTok oo kale okay aalada horta TikTok aan waxa iskale ka bani aan jabay laakiin hadda already waxay noqotay sheerar badan ayaa la gaday oo wadamo badan ku jira waa aalad aad u xoog badan ayadoo macnaha aalada badan ay jiraan dunida haddana waa aalad aad ay macnaha
dadka waxay ku raacaan ay u badan tahay waxa weey wax la dhaho effect ee leeyin kala badan oo qofka soo rabo isku ekeysiin kara muqaalkaaga dhabta muqaal aan ahayn aad isku ekeysiin kartaa marka inta badan marka TikTok markaanu nimaano horta ummadii markii la baabiinayo Faisal ummad markii la baabiinayo saddex ayaa laga weerara waxa laga weerara dhaqanka dhaqanka laga weerara marna waxa laga weerara waxbarashada tan saddexaad oo laga weeraro ugu xun waxa weey marka laga soo weeraro dumarka aan ummada Soomaaliyeed aan saddex difaac ay ugu dambeysay aan iraahday waxa ay ahaayeen ummad silic iyo saxariir kasto oo wadan adduunka ku yaala loo geystay ahayn marka meesha kaliya ay ka noolaayeen ee meeshaas ay ku badbaadeen waxay ahayd inay sameeyeen waxay ahayd ummada Soomaaliyeed dumarka badbaadiye gabadha Soomaaliyeed ayaa waxay badbaadisay jiritaanka ummada Soomaaliyeed ayada ubadkii korinaysay ayada wax walba haysay ayada dhaqankii xambaarsanayd ayada diinta xambaarsanayd ma jirin gabar Soomaaliyeed oo dagaal ka qayb gashay ma jirin gabar Soomaaliyeed oo dad qaxisay ma jirin gabar Soomaaliyeed oo intay ummadii nacday ama ummad kale ta dhibaato ugu geysatay laakiin waxa ahayd gabadha Soomaaliyeed tusaale iyo astaan adag ee qaarada Afrikaana waxay ku jireen gabdhaha ugu adag marka laga sheekeynay gabdhaha Soomaaliyeed ma aha gabdhaha Soomaaliyeed gabdhaha ugu tirada yar weey marka qaarada la fiiriyo xataa dadka ajnabiga guursada marka la fiiriyo laakiin maanta way ka duwan tahay maanta gabadhii Soomaaliyeed sumcadeedu waxa la degay baahalkan la yiraahdo TikTok marka runtu ku sheego waxuu gurigii ay ugu tagay gabdhii Soomaaliyeed gurigii markuu ugu tagay ayaa waxaa dhacday in gabadhii xataa wax kale iska dhaafay dadba waxay u isticmaalayaan haddii aragto waagii hore ee waxaan xusuustaa waddankan Kenya maalinkii wixii ka horreeyay sanadihii 2002 xagga ka jiray gabadha Soomaaliga markuu salaamay ninka kale ajnabiga wuxuu dhigi jiray maanta gabar Soomaaliya salaamtay ajnabiga kale uu faani jiray waa sax gabar Soomaaliya inta salaan iga qaad ku faani jiray maanta asaa wuxuu ku dhahay iga dhaaf waxaan maxay taa ku leeyahay macna wuu yasaaya taasi maxaa keentay waxa keenay inay xataa qarqood muraayad camal u isticmaalaan taleefanka kisaasanta u qabtaan ayay isku fii ay ku korshaleysanay soo duubaysaa timaheedii caaradoodii anything wax walba marka tani marka waa dhaqan gedis ummada Soomaaliyeed ku socdo waa laakiin halka meel oo halka ah wuxuu yahay ma jiraan shirkado ama sharci controlling hadii sharci jiro sharcigu wuxuu controlliyaa shirkadahana waxay controlliyaan appkaas sax marka aabkii marka hadda waddanka aan joogo waxay dhacday oo hadda aan ku noolahay sanadihii aan soo dhaafnay 2019 ayaa waxa dhacday arday jaamacadda ayaa waxay sameeyeen dhaqan xumo ayagoo jooga meel shiishad lagu cabo ayay TikTokgas iska duubeen kabacdina qiiqii ay afka iskaga afufeen taasi waxay dhalisay in baarlamaanka sharci la mariyo shiishadan laga mamnuuco dalka Kenya laakiin dhaqankaasi maxuu intuu ka yimid wuxuu ka yimid TikTok-ga ee iska duubeen ayaa la arkay video-gii afafay dawladdii aragtay dawladdu sharci soo rogtay shiishad dambe inaan waddanka lagu cabbi karin la keenin karin sidaas darteed TikTok-ga arkaysid waddankan aan joogno limit ayuu leeyahay limitku leeyahay waxa waay inaadan micnaha xadka aad rabtid aad gaarsiin karin laakiin balse waxaa jira laftirkiisa haddii aad isqaawisay iyo waxaas ayaga caadi la taay waayo waddanku waa waddan diimiis ay xor yihiin waaye ma laguugu mashquulay laakiin anaga marka diin ahaan aan fiirin dhaqan ahaan soomaali waxaad gudubay ku tahay dhaqankii soomaali ma oran ahayno gabdhaha soomaaliyeed oo dhana wada xun laakiin gabdhaheena soomaaliyeed maanta meesha ay ku socdaan waad arkaysaa taas ayaa tusaale u ah dhaawaca ugu badanna wuxuu soo gaarayaa isla gabadha birina ayada ayaa andacoonaysa soo istaagayso oo meeshaan oranayso video ayaa la iga faafiyey sawir ayaa la iga faafiyey laakiin waxaad qof walba asturan tahay inta aadan aaladaha social media aad ka asturan tahay haddaad soo gelayso waad soo geli kartaa lacag waad ka samayn kartaa laakiin waxaad uga samayn kartaa adoo asturan oo sharfan maaha adoo qawm rufiis raadinaya adoo si kale samaynaya adiyad en qaybta en waanu iman doonaa halka iyo sida looga faa'iideysan karo waxaan waxa xasuusisay runtii qiimaha iyo sharafta ay hoon yihiin haweenka Soomaaliyeed waxa la yiraahdaa haweenka Soomaaliyeed waa hadi ama waxa la yiraahdaa waa xariirta bulshada ay ku noqoto dhamaantood waa dad wanaagsan balse adduunyada waxa ka jira dadka wanaagsan dunidu ma aragto laakiin laba qof iyo saddex qof ayaa waxay saameyn ku yeelan qalad ay sameeyaan qaran dhan ama ummadoodan ayuu ku yeeshaan
ان aaladahan markaan u soo noqono imaka TikTok iyo yaani qaybaha kamid ka ah kuwa kale markaan ka nimaano en runtii waxaad moodaa dunida maanta waxa saameyn ku yeeshay wax la yiraahdo ismuujin adduunyadu waxay martaa way sunsuntaa kolba heer bay martaa dunida maanta waxa maraysa xilli ismuujinta waxa la yiraahdo ay dunida yani sare u qaaday yani qof waliba wuxuu doonayaa in uu muuqdo oo la arko suduu doona ha ahaado xaaladu doonaha ku sugnaado meeshu doonaha joogo baahidiisa iyo muuqaalkiisa nooc doona ha ahaado inuu ismuujiyo ismuujintii ayaa markaa caalamkii wuxuu ka dhexhelay dhaqaalo badan waayo aaladahan social mediaha second qof uu isticmaalo dhaqaala laga sameeyaa qofka markaa uu ismuujinayo gaar ahaan qofka jinsigiisa ama muuqaalka jirkiisa markuu muujinayo ama uu dibadda u tabinayo ma ogo in uu xayeysiin samaynayo ima ogo in dhaqaalo badan laga abuurayo ma ogo in sidaad sheegtay yani qof dhan oo gabadhan oo uguba ah oo weli guurqaad aan gaarin ama guurkii u diyaar ah marka ay muuqaalkeeda tabiso oo balaayiin dad ay daawadaan yani waxay qayb ka noqotay suuqi jiray ayay qayb ka noqotay inay sare u qaado gabadhu marka inay ogaato qiimaheeda saad sheegtay waxa uu ku jiraa asturnaanteeda social media saan horo barnaamij ku furnay waa midi laba af leh wanaagna uu leeyahay xumaanna uu leeyahay waxaad i xasuustay hadda ka hor kenya nairobi isri ayaa gabar kenyaana waxay aragtay laba gabdhood kenyaan waxay arkeen gabar soomaaliyeed oo xijaaban oo macnaa indhaha xiran marka anagu waan wax taagannahay waa jam street weeyaan waan ag taagannahay waxay leedahay qofkan dumarka ah quruxdeeda way qarisay sidee bay ragga u arkayaan leedahay gabadhani soomaaliyeed quruxdeedana way qarisay sidee ragga u arkayaan marka ma ogo xigmadda ka dambaysa quruxdu inay tahay wax in la qariyo inay xigmadi ku jirto ayaysan ogeyn marka waan u sheegnay waxaan ku niri sidaan ay tahay ayaaba ummadoo dhan ay raadinaya ku raadinayaan marka tusaale waxaan u tusnay waxaan ku niri qofka xijaaban ama dadan ama asturan gaal iyo islaamba markuu dooga waddada marayo dadkoodna way ixtiraamaan uma soo dhawaadaan laakiin ruuxa marka uu qaawan yahay yacni nin waliba oo xun iyo dayuus kasta oo jid taagan ayaa ama gacanta lasoo laacaya ama faduulinaya ama dee caayaya wax ka sheegaya hadaa intaa ka yimaado mudana ilkacse waxaad moodaa mararka qaar in aan lagu faanayo waxaan maanta sameeyey xumaantii ugu sarreysay in lagu faanayo ayaa mararka qaar ayaa muuqata dadka qaar waxay ka waaritiin badan waxay ka warwarsan yihiin hablahooga ama inamadooda ama dadkooga yaryaree da-da yar aaladahan ay isticmaalayaan bay aada uga warwarsan yihiin oo caddaankaad arkaysaa waddankan UK aan joogno xoog baa looga warwaraa waddamo badan oo kale waayo waaridiin badanoo waxaa jiro ku dhadhaba oo abses ku ah caruurtooda noloshoodan yani gacanta iyaga ku haya marka sideed u aragtaa qof inuu ku faano xumaanta tii ugu weyneyd ayaan maanta sameeyey wallaahi waa midda ugu daran oo na haysata aniga micnaha waxyaabaha iigu daran oo ah ayaa waxay tahay markuu qofki xataa xumaantii uu sameeyo falcelinta ugu badan meeshii la rabay inaan dhahno dhaqankeeni iyo diinteeni ayaa daawacaysaa qof yow nama matishid mana naga midna matihid oo qofkii la dareensiin lahaa inuu xumaan sameeyey asoo la fogeynaynin ayaa waxaa dhacaysa inaan xataa qofkii uu difoosayaal helo difaacaya macnaha tusaale waa ka gubatay waad ka daqatay waad hadasho waxaad tiri war anigoo faysal ah waxaan wax loo dulqaadan kara maaha walaalayaalo hala joojiyaa tiri ama gabaray joojiyaa tiri ama wiiloo joojiyaa tiri marka meeshii la rabay in macnaha dadkii adiga ay ku garab istaagaan ayaa waxay ayadiiaa difoosayaal helaysa ayadii ayaa loo sacbatumay ayadii ayaa lasoo dhaweynaya ayadii xalfada loo sameyn ayadii waxaa laleeyahay waad hormartay intaasaa ku daawata laleeyay intaas balaayataa lagu leeyay markaasa qofkii wuxuu kusii dhiiranayaa ila wuxuu waa wax sheydaan wuxuu kusii dhiiranayaa maalin shalintuu sameeyama mid kasii daran inuu sameeyo marka aqliyan markaad fiiriso ummad kasta waxay leedahay ummad hogaamisay leedahay ay ku dayto annaga ummaddeena fiican kuma dayana tusaale yaraan kusiiyo faysal oo aadaa ku wateen inaan ummaddeena dhallinyarada fiican aan lagu dayan waxaa jira dhallinyaro saraakiil ah waxaa jira kuwo aqoonyahana waxaa jira kuwo dhaqaatiir ah waxaa jira kuwo road model ummad u noqon kara marnaba ayadoo la bumbooninaya ma arkaysid xataa qof dhallinyaro oo wanaag sameeyey ma arkaysa cidda haysa war wuu mahadsan yahay ninkan wuu dadaalo waa dhallinyaro waa nala mid
انت كودا لانو كودا شي مركو ووالالكين وانا سودو وينا اندرين سينا اساق سيبركوي وناك سنا اما عرورتي او قودة ايضان واسلا مالك التلفزيون هذا ودك ادجوكتو حدك عرقتا عيارتوي فالدي ذا وحدك عرقتا كوه كوفي عن قرالة يبوغاكتا كوه اخرين تكوفي عن سوف دي سي وكوه وحفلان قاين تكوفي عن او انت الله اسكو كينو بلشيني حد بقاب لو سوهر في دي سينا محاو حاسو دون ورباهنتا سعي وصمينيسا وحي وصمينيسا ومديها جيسا وصح ورباهنتا ان صومالي هدا في ريسو مع التلفزيون ان هدا في ريسو قفرو المودل لما سوف دي سي لكن وحل سوف دي سي او ده انو دالك دمير ربو mid inuu rabo inuu wax dhacar rabo mid rabo inuu siyaasad umad kaliya siyaasad anaga fiiri saqiirkeena ilaa iyo midkan noogu weyn ilaa iyo saqiirkeena waxaad moodaa in ay yihiin muqaalka ayaa ka leerka ayaa ka damay mudane ilka cas okay ayga real noqo darun socod marka waxa jirta oo ugu daran ayaa waxay tahay feesalo macnaha telefishinnadeena Soomaaliga maxaa u diiday inay dhalinyarada road model ka intee la soo fadhiisiyo laga hadalsiin all dhaheer kan si ku gaartay maxaad soo qabatay ganacsigan goormaad soo bilaawday dhaqaalahan goormaad sameysay aqoontan goormaad sameysay say ku yaryar macnaa ugu daydaan adiyad ma sameeyaan marka dhibaatada bulshada ugu daran ee haysata aan oraahde social media kaliya ma aha waxaan ka hadlayna guud ahaan jamac media oo dhan ayaa media hinaya waxa ka maqan sharciga saxaafadeed ee fadhiisin laha dalkan iyo umadan nahagila adiyad en waan runtii aad baan kugu taageersanahay waxaan doonayaa inaan yar xoojiyo ku dayashada haldoorka ama role modelka aad sheegtay waxa jira dad aad u tiro badan oo qurbo joog iyo qolqol joog ah oo wax badan ka qabtay wadamada joogaana sharaf iyo isi u soo hooyay sport iyo aqoon iyo hal abuur waxa jira dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo aan gadaha sodon gaarin oo wada hal abuur leh oo wax curiya oo gabay yani maansooyin fiican tiriya adduunyadu marka ay kala saafayo Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa 5 qofba inuu 3 ka mid ah ay gabayaa yihiin xilliyada qaarkoodna waxaa loo rajiray 5 4 ayaa gabayda waxa wadanka laga helo dad da'yar oo 20 jirra ah oo gabay ama de xaraf raacan noqdo ama qaafiyad ama miisaanka mansadaba nooc walba yani laga helo halka dunida kale ay ku yartahay da'yar ama jir ama lehjir ama todoba jir hal abuur leh waxaan kusoo daaday General Odawa oo ka mid ah dhalinyarta Soomaaliyeed oo maanta runtii aan oran karayno wuxuu qayb ka yahay dadka yani laamaha sare oo aan ognahay dadaalkiisa iyo dhalinyarnimadiisa iyo ku dayashadiisa waxaanu ognahay awooddii wadankeena fadhiday ee la magac baxday beesha caalamka iyo Amazon iyo cid waliba wixii ay gacantooda ku hayeen ay wadankeena kala hakranayeen in maanta isaga gacanta loo geliyo General Adawa wuxuu mudan yahay qofka soo dhalinyara ah inuu yani uu arko yani hal door ifaya oo meel fog oo kisa soo arkayo waxa jira gabdho liyaado General Sakariya oo kale Sakiya liyaado ama Sakariya haday qaldaneen oo iyadana kamida ciidamada yani qalabka sida yani waa qof dumar ah oo runtii aad u karti badan oo codkar ah oo marka ay dadka la hadlayso soo jiidanayso waxaanu leenahay kumanaan noocaas oo kala ah laakiin sababta adiga qeexay waxa weeyaan warbaahintii bunbunin lahayd wanaagooda dadka warbaahintii quruxdooda dibadda soo dhagi lahayd ayaa qalinka loo ragay marka bulshadeena Soomaaliyeed waxaad muddo 30 sano 80% in lagu jaan gooyay noloshooda waxa loo yaqaan siyaasadda adduunyaduna siyaasadda dad gooni ah haga dad gooni ah ku qulsan dadka inta kale hawlo kale iyo qarankooga u hayaan laakiin anagii waxaynu kala dhaxlnay aabaha hadduu siyaasi yahay adiga siyaasi ba doonaysa inankaaga waxaad ku dardaaraysaa ama ku guwaabinaysaa inuu siyaasadda meel ka soo galo marka ma la oran karaynin in bulshadu iyadu laftooda ay xisaabtanto ilaa waxa weeye qof kasta garashada iyo caqliga iyo maanka adigaas kale ilkaase qof kulama waxyaabaha horta aad u tahay oo qofka Ilaahay uu u siiyay hibada waxa ka mid ah garashada iyo maanka iyo inaad fakarka adigu leedahay marka qofku inuu isweydiiyo maxaad bulshadaadu ku soo biirin kartaa adoo Kenya jooga adoo Jamaica jooga adoo China jooga yani boqolaal iyo kumanaan arday oo Soomaaliyeed
ayaa daafaha dunida jooga oo sano walba qalin jabiya lama maqlo dhalinyarada qalin jabinayso wax tarkooga wax ay dunida ku soo biireen cidna ma maqasho waayo lama wareysto saad sheegtay lama buuqiyo waayuhooga iyo tahriibka u soo mareen yacni waxbarashadaas cidna kama weydiiso laakiin in walba oo xumaan doon ah ama xumaan ruug ah ha weynaado ha yaraado wuxuu haystaa platform yacni lagu iibiyo xumaantiisa xumaantiisa la iibinaya ma aha wanaagiisa kolka aynu ku sii siqaynaa qaybtaydii labaad barnaamijka maxaad u malayn kartaa dhinaca wanaagsan in looga faa'iideysan karo arrimahan iminka aynu ka hadlayno soo dhowo mar kale waa tahay horta guud ahaan waxaan ku darsanayaa hadalkaaga waxaan halkan mahad gaara uga dirayaa jarnaladwa waa nin dhalinyara waxaan leenahay hore u soco insha allah hawshaadan allah ku fududay waa tahay haddaan halkaas uga gudbo waxay aniga ila tahay marka aan usoo laabano dunidu waxaa jirtay mar lacagta laga qaadan jiray oo internetka adig keliya lacag aad ku bixin jirtay maanta fursad waxaad haysataa adiga aad lacag ooga samayn karto lacagtaasi oo weliba aad oga samayn karto si xalaala adoon xaaraan ku raadin waxaad samayn kartaa waxa ugu fudud oo la samayn karo qofka soomaaliga dhalinyarada maanta uu samayn karo waxa waaye asagoo ganacsigiisa gurigiisa joogo ayuu wax ka iibin karaa ninka meesha jooga south korea uu maanta wax ka iibin karaa dunidana ganacsiyada ugu xoogan ee la isku dhaafay maanta ma aha ganacsi oo yaala ku yaala dhor wadano kala gooni ah ama tukaamo kala gooni ah ama kala gooni ah maaha dunida maanta waxaa la isku dhaafay waxaa waaye platform aad wax ka iibin kartid ummadda aad ka iibin kartid waa tahay maanta aniga sidaa hadda ka warhaayo oon ogahay shaqaa ka socota laakiin insha allah wuu jira oo androidka ku shaqeynaya waxaa jira app uu sameeyey professor halkan uga mahadcelinaya ismaaciil xaaji nuur oo la yirahdo go life oo soomaali ay leedahay wuxuu u shaqeyn doonaa sida tiktoka insha allah wuxuu ballan qaaday oo sheegay qof waliba oo soomaali ah oo akoonti ku yeesha inuu uu lacagta uu ka sameeyo platformkaas uu dadka indhahala dhalinyar ciyaalka yaryar iyo dadka da-da indhahala uu siin doono oo ka yaalayaal qiqaliino uu samayn doono waa riyo uu riyoodo nin professor soomaali ah uu sameeyey uuna ka dhabeeyey oo hadda jirta androidka ku shaqeynaya i o s kan wuu soo gelinaya insha allah waana platform soomaali leeda waana soo dhoweyneynaa laakiin aad weyn waxaan ugu mahadcelinayaa macnaha dadaalka uu geliyay iyo waqtiga qarashka ku baxay aad u adag tahay waa dunida markaa wax kusoo biiraysid waxay u baahan tahay dhaqaale inaad adiga iskabto marka ugu horreysa haddayna ummadaada ku garab taagnayn marka guud ahaan soomaalida marka waxaa u sheegaya dhalinyarada maanta ma aha markii lacag lagaa samayn jiray oo muuqaalkaaga uu nin ajanabi antuu akoonkiisa aad lacag ugu shubaysay maanta waxaad samaysan kartaa lacag ayaad ka samayn kartaa fursad ayaa jirta adduunku waxbaa la isdhaafsadaa maxaa isiinaysaa maxaan ku siiyaa waay marka maanta waxaad iibin kartaa adoo soomaaliya joogo macawiistaadii waxaad iibin kartaa shaalkaagii waxaad iibin kartaa bakooradaadii waxaad iibin kartaa wax walbo dhaqan soomaaliyeed u lahaa adduunka ma aha in adiga wax lagu keena keliya waa in adiga wax laga qaadaa alhindigii aad xiranaysaad iibin kartaa dhaqankii iibiya waxaan u dardaarmaya dhalinyarada soomaaliyeed muuqaalada fiiri sawir keliya markaad iska qaado hal sawir markaad iska qaado applicationna waxaa jira sawirka marka aad geliso haddii ay dad badan laku siiyaan lacag lagugu siinaya sawirka uu ku gadmaya lacagaad samayn kartaa half dollar waa halkii lag dhowr applicationa jira half dollar waay marka ma aha inaad adi sawirta laakiin waxaad sawiri kartaa bilicda magaalada aad joogto deegaanka aad gadi kartaa situationka aad gadi kartaa dhul aad u qurux badanaan leenahay ma aha maalidiweyto waxaad arkaysay nin rashiyana wuxuu tegay waddankii video ayuu kasoo duubay documentary ah videoga documentaryga markuu soo duubanayay ninkan dadkiisa ayuu wuxuu jeclaysiinayaa waddankooda macnaha messageku videogaas diraya waxaa waaye dadka rashiyaanka wuxuu la dardaarmaya wardunida aad leedihiin waa fiicantahay aan ku darsoona sida adduunka indhaha aan kala furno indhaha kala furna dunida waa tanaaf wuxuu tusaya colombia mexico north korea venezuela wuxuu tusa wadamo dhowr uu tusaya iyo soomaaliya marka kii soomaaliya wuu xirtay laakiin waa video meel u yaal laakiin adiga dhinaca kaleeto ka fiiri soomaaliya tahay maanta adduunka waxaa awoodaa taleefanka aa wadatid inaad quruxda waddankaa kusoo bandhigtid bilicda magaaladaa joogta dub haddaad hargeysa ku nooshaa haddaad boruma ku nooshaa haddaad boosaaso ku nooshaa haddaad garowa gaalkacyo haddaad xamri joogtid haddaad joogtid baladweyne haddaad joogtid johar janaale haddaad joogtid gandarshe haddaad joogtid jilib jamaame
everywhere. Barder, gedo, melwalbo, baydhabo, aad joogto buur ha ka boolween, intaba waxaad samayn kartaa. Muqaalada qurxana guun kartaa, ilaahay nasiin dhul beera, ilaahay nasiin dhul wabiya, bad, buuro. Adduunka wax la iskugu faano waa laan iskiibiska. Taariikhaha ku haysiin, waa wada leenahay, soo bandhig. Magaaladaada 20-20 inta ka lugaysid, buurta kuu dhow, laan iskiibyadaada soo duub, biyo dhacyadaada soo duub. Waxaas oo dhan waxa waaye. ومسج أدير كرتون بلعده ودن كعاد إيفين كرتيد واي لعاجا أنا كسم هني سا بركاي أنت ذا لعاجا ذكرتها حتى أنت ذا رجال جذ كرتها مركب ما أنت هدي أقولي أنتكو كرسو بيج أتسميسته أنتكو قرآن أتسميسه ما قف أو سومالي وتكام كشقيسة أيات كجذ كرتها أدي كرتها إنها على بض دولار أيام كوكين يا هاف كبريس ككلي هذا هذا oo delivery aan kuu sameeyay ma qas ka gadi kartaa marka adduunka uu tagay waxaan dhila dhalinyarada Soomaaliyeed waxa la jooga xilligi aad wax walba bedel leedahay adiyad baad ma santahay inta ayaan ku soo afmeerayna barnaamijkeena waayaha dhalinyarta ku xeeran barnaamijkan oo maanta runtii wax qayb libaax ka qaatay wariye ilkaase xaashi oo kamid ah dhalinyarada Soomaaliyeed aldoorka ku nool magaalada Nairobi dalka Kenya een waxaan ugu baaqaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed hadana Aero TV baahda Aero TV in wax walba oo bulshadan wanaag u leh aad umada u soo bandhigtaan sida uu ilka casay noo sheegay muujiyo quruxdiina iyo wanaagina iyo hidihiina wanaagsan isku day inaad caalamka kula tartantaan waxa wanaagsan ee haysataan waxa idan ka maqan weyn ka maqayn laakiin waxaad haysataan kula tartantaan een qof Allaah la qofki doonayo inuu bulshadiisa wanaaga u tabiyana waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo qalbi wanaagsan inta ayaan barnaamijkeena ku soo meeri doonaa ilaa suuqyo gobnimo ayaan ku rajaynayaa saaxiib sidoo kale aadan ku salaamay